والد وبد كاغا مالدوني سدوكسو كوكول ميا غونتا مادجيا غونتا دينيجا سماي سي وبد دادو دوايتاي افرتيري لاسيديتشر هديا دو باهانتا وحانكوى يا دوكسكا كافيا و دوكسكويا لما قالت هرجيسا اسلامركانا وبد كواي كيليان قيبتا بربارنتا عروتي ولبا قيبتا دوكسكو صردحي وحانو ليا هي مناتي سكوتشرا ديني يا مادي وحد دوكسكا كوتشوغا معلمين خبرا كواسو دمر وبدا islamarkaan u badka jecelaysinaya waxbarashada waxana dugsigan kugu diyaara dhamaan agabka waxbarasho ee ubadku ay u baahan yihiin dugsigan ayaa sanad dugsiyadkan waxa uu ogeysiinaya in ardayda la qaadanayo ay yihiin kuwa kooban waxana isqoristu ay ka socotaa xarunta dugsiga hadaba waalida diyan ku tilmaamo dugsigu waxa uu ku yaalaa ka soo horjeedka isbitaalka gargaar 2 ee xafada Ishaboorama ama adigoo ni saacadibin فضلاً كواع تلفون هذا الشاشة ذا كاغم مغضا بلنتين هو إنه كعل مقادنو دوكسيغا كافيا إن كافيا هو مدرسة أمو سكول لغو جمعيو علوم تمادي علوم تشريع عذبا الموح قادن علوم تمادي علوم تشريع عذبا سكو مركلياتا كاسوا إنو قرآن كريم كاها برتو إلا كلاس فايف نو كولو ميو منهج كسومال لانو قاتو taaso ilmi halkii uu galinkii hore galinkii doonay caamadi iskuul loo kala diri lahaa hal meel waxbarashadiisa lagu ururiyo waxa kala kamid ah inaad helisa macallimaad murabiyada oo culuumta tarbiyada qoon fiican leh garanayna sida carruurta loo dhaqmo waxa kala kamid ah inaad ilma iskuulkan ka helayso klaasiyo xadidan oo ilmahaagu helayo klaas tiradiisana 25 ka badnayn sidoo kale waxaad ka heli doontaa agab waxbarasho oo ilmahaagu ku haboon tirsada la kaafiya runtii waa madrasad aan garanayo dadka haya ee macallimiinta ka ah arruurta halkaa la geeyay tarbiyadeynaya macallimaad aan aqoontooda ku kalsoonahay iyo rabaynta arruurta ay rabaynayaan oo garanaya siday wax u rabaynayaan ama ay dadka wax ugu dhigayaan ayaa halkaa jooga madrasada muddo sanad laga joogo ayaa waxaan u geeyay 5 arruur ah horuntii muddo dhan aan fahmi lahaa markii ay fureen baan u geeyay muddo 3 bilood gudahooda waxaan arkay natiijo aad iyo aad u wanaagsan carruurtii oo akhriskoodii uu fiican yahay qoraalkoodii uu fiican yahay ducooyinkii iyo aadaabtii islaamka ay xifdiyeen ama la baray ay aad u fiican tahay yacni waxa weeyaan carruurtii muddo 3 bilood gudahooda waxaan gartay ama aan dareemay inuu jiro isbeddel aad iyo aad u weyn.